kulankan oo u dhaxeeyay gudiga joogtada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudiga dib u eegista baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka qabsomay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle mudane Sheikh Cismaan Bare Maxamed. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa soo bandhigista cutubyada dastuurka federaalka oo gudiga dib u eegis ay ku sameeyeen, sidoo kalena qodobo kale loogu doodayay. Gudoomi ku xeenka gudiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdikaamil ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulankani. Alaa kulli xal dastuurkani haddaan inoo geed hoostiin isla fariisilan baa hore dhammaysan lahayn. Asaga sheega waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaaladu danaynayso dimuqraadiyadda iyo wax baran oo inaku anan shaqaba ku lahayn danaya ku lahayn ayna kashadaan rabaan saasay lacagta ugu bixineen. Af arabi waxaa la yidhaha ninka aanan quudkiisa aanan karin qaraarkiisa ma yeelan karaa la yidhaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle mudane Sheikh Cismaan Bare Maxamed oo kulanka shir gudoominayay ayaa gudigan ugu mahadceliyay imaashiyahooda Jowhar, sidoo kalena waxa uu ka codsaday in la dardargeliyo dhammaystirka dastuurka dalka. Markii koowaad ma aha aad noo timaadaan, dhowr jeer ayaad noo timideen adinkoo ka hadlaya muxuu ahaa arrimaha dastuurka. Laakiin waxaa ilaahay mahadis haddii laba guddi oo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegis iyo socodka iyo xubnaha matalaya dowlad goboleedyada ay meesha joogaan oo la wada tashanayo aadan ugu faraxsannahay. Annaga waxaanu matalaya dowladda dhexe halkaas xildhibaan Guudir, runtii guddiga dastuur waa leenahay gudoomiyihiisa jooga iyo xubnihii kale, waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan diyaar u nahay in wax kastoo caqabad ah wadahadal iyo isfaham iyo muxuu isqancin iyo istusaalayn iyo isfahamsiin in loogu gudbaana diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano. Runtii waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediyo dhowr jeer aan soo jeediyey dowlad goboleedyada hadda waxaa la mideeyey in dowladda dhexe xeer hoosaadkooda garwaa shir uu qabtay, inta badan waa isku soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dastuurka qaranka iyo dastuurada dowlad goboleedyada inaad mideysiin ayadana oo aan muxuu aha ay isbarbaryaac noqonin. Guddigan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya waxay sidoo kale kulamo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadin Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.